waxaa maanta soo xidhmay oo soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada siddeedaad ee dugsiga dhexe. 12 goobood oo guud ahaan gobolka Sool uu ka socday imtixaanka shahaadiga ah, halka 6 ka midna ay ahaayeen deegaanno ka baxsan gudaha degmada Laascaano, 6da kalena ay ahaayeen goobaha iskuulada ee gudaha degmada. Ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga guud ahaan fasallada dugsiga sare iyo kuwa dhexe ayaa tiradoodu gaadhaysay 1888 arday. Ugu horreyntii, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyay imtixaankaasi. Noogu soo dhameeyay imtixaankii si nabad ah, waxaan u mahadcelinayaa oo ku rajaynayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan ardayda gobolka Sool iyo dhammaan ardayda gobollada kale ee Soomaaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay iyo natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Yiriya Toorno, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud Axmed Abakor, dhammaan madaxda wasaaradda oo dhan, hambalyo ayaan leeyahay. Gabagabadii dhankooda ardayda ayaa ka dareen celiyay sida ay ugu faraxsan yihiin imtixaankan soo xidhmay. Anigoo ah Idil Maxamed Cabdi, kana mid ah ardayda ka baxaysa sanadkan 2020 dugsiga sare ee Muse Yusuf Secondary School, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardaydayga la qayb qaadatay examkan. Waxaan kaloo halkan mahadcelin iyo salaamba uga dirayaa guddoonka waxbarashada gobolka Sool, wasiirka waxbarashada iyo maamulka Muuse Yuusuf Mudane Cabdillaahi Aflahaar. Waxaa halkan maanta noogu soo dhammaaday exam noo socday muddo 6 casha ah. Maanta 24-kii bishii 6-aad 2020, waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda igala qayb qaadatay, annagoo rajaynayna guul, annagoo maanta halkan kaga baxayna farxad wixii aanu soo baranaynay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Adna Maxamed Axmed, kana socda ardayda dugsiyada sare ee Muuse Yuusuf. Dhammaan ardaydii imtixaanka la qayb gashay waxaan rajaynayaa inay guul ku soo dhamaato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta dugsigii Muuse Yuusuf imtixaankan qaadanay uu ka socday inuu si wanaagsan ku dhammaaday. Ardayduna waxay noo sheegeen in imtixaanku uu u badnaa 4-4, 77% ama 80% inuu ahaa 4-4, si wanaagsan oo nabadgelyo lagu noogu dhammaaday. Ardayda hareerahayga joogtana waxaan u rajaynayaa guul iyo macallimiintaba si wanaagsan oo dhammaan nooga shaqeeya gobolku. Imtixaanku si wanaagsan ayuu noogu qabsoomay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, ilaa muddo 6 casha ayuu noo socday, maanta noo soo gabagabobay. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka u fadhiistay guul iyo goolnimo. Ku hadlaya afka macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay, imtixaanka si wacan buu nagu soo dhammaaday. Maasha Allah, ardayda Muuse Yuusuf iyo ardayda dhammaanteed gobolka Sool dhan, waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah inay guuleystaan imtixaankan. Anoo yahay magacaaga Cabdiftax Cismaan Jaamac, ku guulay iskoolka Muuse Yuusuf imtixaanka. Imtixaanku maanta wuxuu nagu soo dhammaaday si guula, alxamdulillaah. Halkan waxaan mahad uga dirayaa macallimiintii iyo ardaydii. Waxaan halkan oo kale mahad uga dirayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Daahir, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland. Macallimiintii iskoolka waxna soo barisay 12 sano. Ardaydii fanfarada sanadkan imtixaanka u fadhiistay shahaadiga, dhammaan waxaan salaamayaa wasaaradda waxbarashada, ilaa heer deegaan, ilaa heer gobol waan salaamayaa. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool. Ilaahay baa mahad iska leh Rabbi subxaana wa tacaala, si caafimaad qabta nagu bilaabay imtixaankii nagu soo dhaweeyey. Khadar Faarax, Khadar Yaxjunubeer, Sawtiigii, magaalada Laascaano.